ciidamada nabad sugidda iyo booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidanka maanta lagu wareejiyey sugidda amniga Dhuusamareeb ayaa ka kooban ciidankii hore ee nabad sugidda iyo booliska iyo ciidamadii ahlusunna ee dhowaan la qarameeyey qaybtoodii lagu biiriyey nabad sugidda iyo booliska qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ay wehelinayaan wasiirka amniga gudaha, wasiir dowlayaasha arrimaha gudaha, difaaca iyo howlaha guud iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa ciidamada kormeeray si uu ugu dhiirigeliyo gudashada mas-uuliyadda weyn ee ay qaadeen, ugana mahad celiyo hannaankii wanaagsanaa ee ay uga soo shaqeeyeen amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa ciidamada kula dardaarmay in hannaanka ugu habboon ay uga shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda Galmudug iyaga oo wada jira oo aan kala lahayn magacyo kala duwan, kana amar qaata xuquuqna ku wada la dowladda federaalka ah. Waxa uuna si gaara ugu ballanqaaday ciidamadii dhowaan la qarameeyey in xuquuqdooda ay kuleeyihiin dowladda sida ugu dhaqsiyaha badanna ugu bilaabanayso. Halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intiina la diiwaangeliyey, la hubiyey, la geliyey diiwaangelinta dowladda federaalka bishii markay dhammaatay mushaarkiina la idin bilaabi doonaa haddii ilaahay rabo. Waxa la yiraahdo Galmudug ama dowlad federaal ama gobol ama qabiil ma jiraan, waxaad tihiin ciidamada Soomaaliyeed oo loogu talagalay amniga magaaladan iyo amniga dalka inaad wax ka ilaalisaan. Laga bilaabo maantay, hadafkiinu waxa uu yahay ma kala lihidina, yaa federaal ahaan jiray, yaa Galmudug ahaan jiray, yaa Dhuusamareeb ahaan jiray, yaa Ahlusunna Waljamaaca ahaan jiray. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo xuquuq leh, isku siyaa la idinla dhaqmi doonaa, madaxdiinna iyo kuwa hore isku siyaa loola dhaqmi doonaa, waajibaadkiinna isku siyaa la idin fari doonaa. Amniga magaaladan ood hore uga soo shaqaysaan isku hallayn ma galo. Shacabka Soomaaliyeed oo magaaladan degan, Ilaahay ka sokow idinkay amnigooda idinku aaminin. Dowladdana waxaa la rabaa xuquuqda aad leedihiin inay idin siiso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ciidanka ku booriyay inay la yimaadaan dulqaad, qalbi wanaag, iscacayl, wadaninimo, Soomaalinimo, tusaalena u noqdaan shacabka, cadowgana baqdin geliyaan, ayaa taliska ciidamada faray inay ciidanka u dhammaystiraan agabka ay u baahan yihiin si ay ugu fududaato gudashada waajibaadka culus ee ka saaran adkaynta amniga iyo nabadgelyada magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo u mahad celiyay cid kasta oo gacan ka geysatay dadaalkii lagu bixiyey in ciidamada amnigu ay si buuxda uga howlgalaan caasimadda Galmudug, ayaa ciidanka kula dardaarmay inay xasuusnaadaan inay yihiin dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynaya, lagana doonaya inay magaalada ka dhigaan mid nadiif iyo ammaan ah oo dadka u wada furan, maadaama sharaftu magaaladu ku xiran tahay amniga. Waxaa la idinka rabaa inaad dulqaad muujisiin, qalbi wanaag muujisiin, isjeclaan muujisiin, wadanimo muujisiin, Soomaalinimo muujisiin. Waxaa la rabaa tusaale inaad u noqotiin shacabka, cadowgu wuxuu ka naxaayana idinka ahaatiin. Dadka Soomaaliyeed oo maanta halkan idinka fiirsanaya aad ay u faraxsan yihiin, niyaddoodu way wanaagsan tahay. Ha ka xumaynina niyadda madax iyo ciidanba. Dowladdana waxaa la rabaa niyaddiina inay sii adkaysto. Madaxda halkan joogta iyo kuwa maqanba, iyagana waxaan farayaa in ciidankan loo soo dhammaystiro agabkooda sida ugu dhaqsaha badan. Magaaladan waxaa isugu imaan doona dad badan. In marka caawa bilowdaan sidaa u wada shaqayn lahaadaan, sida amniga looga shaqayn lahaa, loo adkayn lahaa, waa inuu amnigu sida hore ka sii wanaagsanaada haddii Ilaahay iraado. Wax walba oo xumaanana waa inaad ka fuujignaataan. Dowladdiinnuna waa idin garab taagan tahay. Shaqadaa hore u soo qabateen waa idinkaga hambalyeynayaa, tana hadda qaban doontaan waa idinku dhiirigelinayaa. Dad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliyeed u shaqaynayaa tihiin, ciidan Soomaaliyeedaa tihiin, Soomaalinimaa la idinka rabaa. Sharaftii iyo karaamadii ummadda inaad soo celisaanaa la idinka rabaa. Waa tallaabadii ugu horreysay. Qof walboo nagala soo shaqaysay oo Sheekh Shaakir ugu horreeyo waa u mahad celinayaa, waa mahadsantiin.